كوباد أديتنا كوباد محمد هذا الجمعة الكوفي وححفيز كهلالية وجود قرن كوكو هذين يا قدم كعال أو بقول أفرتني كوه حركة قاد الصوماليات ولا لا أخي قدم كتدباتني كوه أو أحكي قيب قاد الشد بي حركة قاد الصوماليات يجود إن شاء الله أنا واجب هي مسؤولية حفيز تولد سوى فصل قدم كا لبي التمانات أفرتني لحد فخردي سكوباد هي قدم ككونتيشنات إشارة لمبار تدبيت تمان سوانا بحي شن إلى باتنك بيش لبي التمانات لبكون سجالية تمان شرعي مارين تمالية دقود sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xato iyo xoolo dadweyne ah loosasho iyo ku takrifal hanti dawladeed iyo hanti iyo dakhli dawladeed oo uu ilaalinteeda iyo xareynteeda mas'uul ugu ahaa dawladda dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman oo sargaalka idman ka ahaa hantida oo xareynteeda oo masuulka ka ahaa oo loosaday waxay gaaraysaa 5 milyan 500 kun 18 dollar dhibic 4.4 cents asiga oo hantida oo xaday uga faa'iideysay naftiisa kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taariikhda dambigu dhacay waa 18 Maarso 2018 ilaa 13 bisha 10 2023 ee lagu soo eediyay maxamed Cali Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo la laaqiyo 721 iyo qodobada 21aad afartay lixaad faqradiisa koobaad iyo qodobka continuationaad ee sharciiga sharciiga maaraynta maaliyadda guud ee maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uu la gelin eedaas ee labaad ee eedaysanaha koobaad محمد آل جمعال كوفي وحلقوا إيدينا يا قدوكا لابا بغل سديتان يالابا فخريدي سكوباد يا فخريدي سدحاد اي حركة عقابة الصوماليات سببتو اه وحوسي اولا كاع او كاعي اسلام مركاسنا وديب قد لغاي واربحين دنبي حتو يحو لددويني اه وحونا لسو وداج واي هي اداها اي خصي سحوكتا فالدنبيهتكا خصاب سن موسوقا ايو وحستما مرينتا كدح سعودي هي ادا سعودال كي جنسيات اي جمهورية فدرالكا صوماليا taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo una soo gudbiyo taas oo ka ahaa agaasimo guud ee hay'adda socdaalka ejensiyada ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kiiskan waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 8 Maarso 2018 eeda loo soo jeediyay maxamed aan jimcaale koofi ee dalabaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqriisa koobaad iyo saddexaad ee xeerka caqabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldambiyeedkaas eeda saddexaad ee eedaysan maxamed aan jimcaale koofi waxa xafiiska xalaaliyaha guud ku soo eediyay qodobka labaad faqriisa koobaad labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soobaxa 12/2016 sharciga ka hortag ayaa la dhaqiday maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39-aad faqriisa koobaad xarfkiisa ba oo asifaalaha dambiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu u galay dambi hodmid sharci darro ah asiga oo hantiyay haystay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay lacag aad uu ku helay sifo sharci darro ah lacagtaas oo ah mid uu loosaday kana xaday musuqmaasuqayna dakhliga kana musuqmaasuqay dakhliga dawladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa asiga oo falkaas u sameeyay si uu u qariyo faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 13 bisha 10 2020 eeda ku xusan qodobka 2aad faqriisa 2aad iyo 3aad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqriisa 1aad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku soo eedeeyay eedaysane maxamed aadan jimcaale koofi maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuu la faldambiyeedkaas gelin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga
ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet.